waxaan maanta hadee kasoo qayb galnay 17 November shirweynihii labaad ee xisbiga wadani oo arkaysaan dee jawiga muuqda iyo raynraynta iyo isbeddelka dadku uhel leeyahay. Anigu kolley murashaxiintii berigdhooda baarlamaankan ahaa xisbiga cid baan ka sharaxnaayo, inkastoo dee xisbiga wadani muddo badan ka tirsanaa. Haddana waxaan mar labaad xisbiga wadani usoo noqday waxa weeye in waddanku uu isbeddel u baahan yahay, xisbiga wadani leeyahay. Xisbiga maanta awooddii iyo taageerada shacabka ay ka muuqato ee hanan kara dalka. Xisbiga wadanina maanta dee wuxuu horseeday platform siyaasadeed oo cusub, waa new era in odhan karnaa, waa cusub baa u baryay Somaliland. Waayo dee xisbi ninuun inta badan uu ku duuban yahay ayaa dhici jirtay. Maanta waxaa arkaysaan guddoomiye xisbigu iska wareejiyey oo murashax keliya yahay. Marka war dimuqraadiyaddii oo la kobcinayo, hanaankii dimuqraadiyadda oo hore u maray, xisbiga wadani wejigaa cusub u furay. Dartii baanu insha allah doonaynaa in bulshada Somaliland ay ku taageerto. Waanan soo dhaweynayaa shirweynaha, aadna waan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Anigu qurbajoog baan, xoogaa baan halkan joogay. Markaan maanta